guddoomiyaha maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirka gargaarka maamulka Puntland Cabdullaahi Cabdi Xirsi ayaa maanta kormeeray baqaarka kaydka wasaaradda gargaarka maamulka Puntland oo ay ku jiraan deeq mucaawinaa oo hay'adda maareynta ay ugu talagashay dadkii ku barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood si loo gaarsiiyo. Guddoomiyaha hay'adda maareynta, wasiirka gargaarka Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeriyay indhayndhayn ku tagay baqaarka ay ku jiraan deeqda mucaawinada xilli shalay hay'adda maareynta magaalada Garowe ay gaarsiisay diyaarad wada shixnad gargaar oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ee isugu darsameen abaaraha iyo colaadaha. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay inay ka go'an tahay caawinta dadkii rayidka ahaa ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Runtii annagu waxaan u nimid macaali wasiir sidaad sheegtay inaan dadkii dhibaatooyinka kasoo gaartay Laascaanood aan gurmad yar oo runtii annagu laftakeena dowlado kale ina soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowladaha Shiinaha oo runtii qamadiga iyo nagu kaalmeeyey iyo bariiska dowladda oo iidana Masar oo runtii ay ka timida sokorta iyo dowladda Turkiga oo walaalahanaha burka uu ka yimiday runtii dowlado kale oo badan oo sida Qatar jaarati iyo Qatar iyo Imaaraadku iyaguna waxay keeneen xoolo badan oo runtii sidaan ognahay ay kusoo hagaajiyeen halkan khaasatan dhaawacyadii runtii oo hadda la rabo in xataa magaalada Muqdisho lagu siiyo waxyaabo badan oo inay caawiyaan oo xataa caawimaad dheer iyo dhaqaale oo lacageed ay dhiibaan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda Sacuudiga oo walaalahanahay oo idin aad iyo aad runtii dowladaha aad iyo aad noo kaalmeeya ah. Waxaan rabaa runtii macaali wasiir waxa kan yaala wax oo runtii dadku kala gaara ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha iyo hay-adahuba runtii inay soo gaaraan dadkan, dadka la qiyaasay oo meesha ku barakaca ilaa 200,000 oo qofood, 200,000 oo family. Runtii waa dareemi kartaa dadka intaa la eg meel ay ku barakaceen. Waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan ku raacno, kula tagno goobihii, kula tagno magaaladii Laascaanood, kula tagno dhulkii kale ay kusoo qaxeen dadku. Waxaan rabnaa inaan dhahayna kusoo aragno annagoo adiga kula socono haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dagaalkan naga istaago. Macaali wasiir, aada u mahadsantihiin, waana insha allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo wixii allaale wixii ay hay-addu karto waan waxaynaynaa 16 diyaaradood ayaan u malaynayaa inay hay-addu marayso. Wasiirka gargaarka maamulka Puntland Cabdullaahi Cabdi Xirsi ayaa uga mahadceliyay hay-adda maareynta deeqdan ay gaarsiiyeen magaalada Garowe. Saa la socotaan baabiryahan waxaa jiray xaalad emergency ah, baa waxay ka taagnayd gobolka Sool. Waxaa jirtay dadka halka deganaa in barakac iyo burbur iyo dhibaato badan ku timid. Hay-adii u soo gurbaday runtii oo gacanta weyn ka geysay sidii dadka loo caawimi lahaa, loo badbaadin lahaa, baa hay-adda maaraynta masuuliyiinku kow ka ahayd. Wasaaradda iyo hay-adduna runtii waxay sameeyeen iskaashi iyo gurmad aad iyo aad u lixaad leh. Halkan waxaa yaalay raashinkii ugu dambeeyey iyo dhar iyo daawo intaasoo ka timid hay-addu ay soo dirtay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, farxad baynu noo tahay maanta guddoomiye inuu indhihiisana ku arko resource ay soo direyn halkan yaalo, waxna la qaaday oo dadkii la gaarsiiyey. Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabelle TV.